waxaan halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha ahayd ay lagu soo gudbinayay dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan habsami socodka doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo talooyin ku aadan sidii loogu gudbi karo. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa dadaaladii lagu qaboojiyey dagaalkii Gurceel oo ahaa dagaal dhibaato badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur u geystay dad badan oo rayid ah oo xurumihii lagu fulin jiray adeegyadii bulshada Gurceel. Bulshada rayidka waxa ayaan dara ku tilmaamaysaa in madaxda galmudug iyo hoggaanka Alsuna uu hogaamiyo Sheikh Shaakir ay dhagaa ka fureystaan baaqadii nabadeed oo ay bulshada rayidka ku doonaysa in wadahadal lagu dhameeyo muranka Gurceel si loo baajiyo dagaalkaas dhiigga ku daatay. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in dagaalkaas uu ahaa mid laga baaqsan karay oo aan loo baahneen. Waxa ayna aada ugu xun tahay in labada dhinac ee ku dagaalamay aysan muujin mas-uuliyadda ka saaran shacabka Gurceel iyo deegaanada ku xeeran. Ururada bulshada rayidka waxa ay u hambalyeynaysaa hoggaanka dowlad goboleedka Puntland, ururada siyaasadda Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland iyo shacabka oo suurtageliya doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayay xubnaha dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Hufan. Runtii waxay ahayd arrin taariikhi ah oo dalka laga hirgeliyay doorasho qof iyo cod ah kadib doorashadii 1967. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa doorashooyinka laga hirgelinayo dowladaha hoose inay tahay aasaaska dhismaha dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad, waxaana mid waajib ku ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowlad federaalka inay ka hirgeliyaan degmooyinka hoos yimaada si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee golaha shacabka lagu dooran doono. Waxa ayna u soo jeedinaysaa golaha wadatashiga qaran inay qoraal gaar ah oo tilmaamayo xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay golaha wadatashiga qaran ugu baaqaysaa iyadoo wadatashi lala sameynayo bulshada rayidka inay doorashada golaha shacabka laga soo saaro jadwal cad oo lagu xisaabtami karo, dadkuna aaminaan in doorashooyinkii dalka ay ka qabsoomayaan. Bulshada rayidka waxa ay ka tacsiyeynaysaa dadkii ku dhintay iska horumaadkii ka dhacay Gurceel. Intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah caafiya, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, waxgaradka Soomaaliyeed, maamulka galmudug dhammaan in loo fidiyo gurmad degdeg ah si dadkaas dib loogu dejin lahaa. Adeegyadii caafimaad ee ku burburayna ama adeegyada waxbarashada ku burburay dagaalkaasna dib loo hagaajiyo si noloshii deegaankaas Gurceel dib ugu soo laabato.